ورحمه الله وبركاته كل وانا ونكسان داوديال من ولبا جوجتان سو دوادا وحنا halka ay ku soo gudbinayna barnaamij gaar ah oo nagu hadlayno xaaladii u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waxaana si khaas ah barnaamijkeena aan ugu la fogaan doonaa ama aan u faaqidi doonaa xaaladii u dambeeyay ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karno waxa kamida baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay maanta kulan aan caadi ahayn isla markaana ka soo magacaabay gudi ay ku sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan hargelinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya hadaba gudigaasi waxa uu ka kooban yahay dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka oo ka hadlay arinta khilaafka xildhibaanada laga soo doortay gado isaga oo war ka soo saaray sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Xeere oo la sheegayo in uu ka badbaaday isku daydil kaasi oo la soo sheegayo in xaalad ay ku sugan yahay haatan ayna warayna idinka hayna waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warar kale oo caalamka iyo Soomaalida la xiriira taariikhdu waxay ku beegan tahay 4 bisha sanaad sanadka 2022 waxa barnaamijka ugu helinaya saaxiibka waxaana arintan si dhow la socda waxaana ugu horeeyay soo dhawow bal wax war naga saa kalfadhiga maanta uu yeeshay baarlamaanka iyo waxa looga hadlayay intaba aad ba maadsantahay laysow kalfadhiga maanta baarlamaanka aqalka sare iyo kan hoose labaduba kalfadhiyo gooni gooni ayay kala lahaayeen iyadoo kalfadhigii golaha aqalka sare uu soo saaray 5 xubnood oo laga soo kala xulay 5 maamul goboleed ee Soomaaliya ka koobantay iyadoo markii dambe 5taasi xubnood ay noqon doonaan xubnaha ayagu ku matalayo golaha aan dhahay dib u doorashada ama hirgelinta doorashada madaxweynaha maamul goboleedaasi laga soo kala doortay iyo dhammaanba Soomaaliya waxaana haatan ugu guda jira sidii lagu soo dooran lahaa madaxweynaha haatan ee 10-aad ee Soomaaliya ay yeelanayso madaxweynaha qabanqaabadu waa ay socotaa iyadoo golaha shacabkana maanta ay fadhiisteen iyadana looga hadlay sidii iyadana ay ku soo saari lahayeen xubno aqalka golaha shacabka ku matali doono dib u doorashada ama gudiga dooranayo soo qabanqaabinayaan dhehe madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya doorashadiisa dhanka kaleeto golaha shacabka waxay ka hadleen 16 xubnood ee laga soo kala doortay magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kaleeto magaalada Garbaheere lagu soo kala doortay gudahaan ka soo jeeday ama noqon lahaa 16 kursi ee gobolka Gedo uu yeelan lahaa ayaa iyadana waxaa gudoomiyaha golaha shacabka u sheegay in gabi ahaanba 16-kaasi ay uga hadli doonaan fadhiga ay yeelan doonaan xildhibaanada sida saxda lagu soo doortay ee golaha shacabka uu leeyahay waxaana la sugayaa sidii gabi ahaanba kulankaasi golaha shacabka uu ku dhici lahaa berito ayadana looga hadli lahaa laguna jaangooyn lahaa qaabka laga sameyn lahaa 16-kan xildhibaan muranka weyn uu ka taagan yahay waa tahay baarlamaanka waxaad sheegtay inuu soo magacaabay 8 xubnood haddaba xubnahan see lagu soo kala magacaabay maxayse yihiin ajendaha loo soo magacaabay ama habka loo maray magacaabistooda horta xubnuhu waa 5-8 maaha waxayna ka kala ka socdaan 5 maamul goboleed yacni ka jira Soomaaliya gabi ahaanba 5-taasi xubnood haddii aynu dhageystayaasha magacyadooda aanu xasuusino senator Cali Maxamuud Gacal waxa uu ka socdaa Koonfur Galbeed senator professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka socdaa Somaliland senator Cabdi Qani Geele Maxamed waxa uu ka socdaa Puntland Faarax Cali Maxamed waxa uu ka socdaa Galmudug Ibrahim Awgaab waxa uu ka socdaa Jubbaland iyo Zamzam waa 6 xubnood weeyaan 6-daasina waxay ka kala socdaan 6 maamul goboleed ee dalku uu ka kooban yahay gudahaan 6-dani waxay horsocod u yihiin ama yacni ay ka qayb noqon doonaan gudiga doorashada ama qabanqaadada doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay yeelan doonto madaxweynaha 10-aad waa tahay waxaas in badan soo la laabatay khilaafka u dhexeeya baarlamaanka laga soo doorto ama xubnaha laga soo doorto Garbaheere ama goolka gadabaan dhahday waxaan arkaynay mar walba uu baarlamaanka la fadhiyo in labada dhinacba umurankoodu soo la laabanayo baarlamaanka iimaanigeen haddaba arrintan maxaa xal loo gaar leeyahay sababta ay ilaa hadda caqabada u taagan tahay maxay tahay tan iyo inta la dhaariyay gudoomiyaha golaha shacabka waxaa jiray kulamo gooni gooni uu la yeelanayay dhinacyada kala duwan khilaafka uu ka dhexeeyay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo sidoo kale xubna iyagu ku matala ama maamul goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale dhammaanba wada tashiyadaasi kadib gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu garwaaqsaday in arrintan oo kaliya looga gudbi karo
isku tanaasul iyo sidoo kale to in wada hadal dheer oo la gal doono in dhinacyada in tabashadu ay kala dhaxayso in kadib gudoomiyaha waxa uu sheegay in khilaafkii hore iyo waxyaabii hore asay ku horeeyay gibihamba in asagu uunsan haatan in xuseeniin laakiin in haatan arinta u taala ay tahay sidii looga gudbi lahaa xal loogu heli lahaa khilaafkaasi asaga hortiis dhacay in khilaafkaasi waxa loo gudbi karaa in degan doorashada labaad ee Jubaland waxa weeye magaalada ee Garbahaare ee taasi ayaana looga gudbi karaa marar badan in gudoomiyaha arrinkaasi uu carabaabay ee hadaba ee dadka qaar waxa ay sheegayaan in arintan oo kalita ee ay ku iimaan karto in ee xubnaha labada dhinac lagu soo kala doortay kiiba laga soo qaaday 8 qof ama 8 xildhibaan isla markaana 16 ka isaa ku buuxisay laakiin maamulka gobolka Gedo Gabeenba arintaasi gaashaanka ayaa u dareen waxayna arintan ee kama dambeyn ku biyeeshwan doontaa in ee xubnahan la isku celiyo oo si wada jir ah intii loogu laabto magaalada Garbahaare dib loogu soo doorto ayadoo dhanka kale maamulku uu codsanayo maamulka magaalada gobolka Gedo uu codsanayo in 16 sidii ay ku soo doorteen ay ku meel marto laakiin arintaasi waxaad moodaa marnaba inay suurtagal noqon doonin waa tahay in kale warar waxa sheegayaan in ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka badbaaday isku daydi hadaba iskudaygaasi yaa u geysanayay bay kula tahay in ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya asagoo marar badan lagu xamanaya ama lagu yaani lagu tuumayay in uu si weyn mucaarad ugu yahay Villa Soomaaliya ayaa warqad ama bayaan uu ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa ku sheegay inay jiraan dad ayagu isku dayayo inay boobaan hantida qaranka iyo sidoo kale to wasaaradaha kala duwan sidoo kale Villa Soomaaliya xalay waxay soo dhigtay bayaan dheer oo ugu hadlayso isku shaadaynta uu ra'iisul wasaaraha u sameeyay hay'adaha sida hay'adaha lacagta iyo sidoo kale to kuwa yaani hay'adaha kala duwan ee dawladdu ay ka kooban tahay arintaasina waxa uu ku sheegay ama ay ku sheegay Villa Soomaaliya inay tahay arin lagu boobayo ama lagu xalaalsanayo hantida qaranka dalka Soomaaliya arintaasi ayayna bayaankan uu ra'iisul wasaaruhu uu soo dhigay ayay daba joogtay Xasan Cali Khayre marar badan dadka qaar waxa ay ku dhaliin jireen in xataa haddii uu soo istaago madaxweyne uu noqdo in cududka uu helo uu ugu tanaasul doono ama uu siin doono madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo oo isku dhacii ka dhexeeyey uu ahaa mid aan ayadu yani aan dadku say u bunbuunayaan in waxba ka jirin haddaba isku daygani iyo sidoo kale to hanjabaadahan hawada loo soo marinayo waxa ay ka imaanayaan midowga musharixiinta oo markii hore uu ka ahaa qayb uu ka ahaa markii dambana uu yani uu dhinac kale u jeenjeeray marka arintaasi ayay daba joogtay ayaa la leeyahay oo mucaaradka ayaa ka dambeeya isku daygan dil ayaa la sheegaya Xasan Cali Khayre sidaan ogeyn waxa uu labadii sano ee u dambeeyay uu ka tirsanaa midowga musharaxiinta iyo mucaaradka Soomaaliya ee ka soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaba maxay tahay sababta xilligan ku soo beegaysa iyadoo doorashadii ay ka dhiman tahay wax ka yar 12 beri in ay saaxiibadiisii ay mucaaradka isla ahaayeen ay kaambeynkiisa ama howlgalka ugu jiro xilka ugu sarreeya dalka ay sumcad dilaan ama ay asaga xilligan ay dil u geystaan sad wogtayba doorashadii haddaba ay soo dhammaatay way soo dhadhowdahay oo gabagaba ayay maraysaa haatanna waa un hadal jeedinta madaxweyneyaasha ayaa dhibanbasa arintaasi haddii yani haatan midow musharaxiin wax la dhama si jiraya sababtoo ah qof walba waxa uu raadsanayaa codad ayuu ka raadsanayaa xildhibaanada taasi ayaana sababtay markii doorashadu ay soo dhawaatana waa ay dhacdaa in dadkii isku mowqifka ama isku mabdaha intay ku kala tagaan ayagii ay isdhibaatayaan marka arintan waa arrin la sugayay ayay ahayd waana arrin yani dad badan ama midow musharaxiintu inuu sii jiri doono inuu sii jiri doono qof walba waa uu ogaa aad iyo aad baad umahadsantahay Dawud Yaal waxaan tansu kusoo koobaynaa falanqayntii koomeyd aynu ku eegaynay xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba tani intaan barnaamijkan kii saxiga aan halkan dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.